siyaasiga caanka ee Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee gobolka Awdal oo maanta ugu waramay magaalada Buurama ayaa waxaan ugu horeynba wax ka weydiiyay bal halka ay ku dambeeyeen arrimihiisa ee qaybsiga iyo waliba power sharing-ka oo ka mid ah siyaasiyiintiisa weyn ugu ololeyn jiray maadaama waqti xadirkani gudahaanba Soomaaliya looga diyaar garoobay iyo doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada siyaasiga arrimahaasi ka hadlaya ayaa ugu horeynba waxa uu hadalkiisa ku bilaabay laba sababood run ahaantii xukuumadda maanta joogta ee talada haysa oo meel adag iska tagtay arrinta power sharing-ka oo ka hormarisay inay doorashooyinka sidoodii hore ku maqabsamay waad ogeydeen in la mariyay maaragtay baarlamaan ama wakiiladii la mariyay la jeejisiyey in maxkamad la geeyay waad ogeydeen at the same time dadkii aanu power sharing-ka u doonaynayna wax reactiona way keeni waayeen oo waxaad moodaysaa iyaga laftoodu inay ismaxduminayaan oo ay u ordayaan doorashooyin markay taasi dhacdayna dee siyaasigu wuxuu tilmaamay haddii la qaadan waayo waxa weeye dantii guud ee Soomaaliland ee way taalaa geesta kale siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa wax ka weydiiyey bal hadda sawirkoo diyaargalowga doorashooyinka Soomaaliland ee ka socda gudahaanba dalka in badan waxaynu ku taamaynaynaa inay doorashooyin xor iyo xalaal ah noo qabsoomaan oo muddooyinkoodu ku qabsoomaan haddaba doorashooyinka imiga socda qaabkay u socdaan runtii ilaa hadda meel fiican ba marayaan laakiin waxaad moodaa in bahashii dee multi-partiga ama xisbiyada badan waxaynu u samaysanay in lagaga gudbo nidaamkii beelaha ee lagu dhisay 1993 ilaa 91-kii oo dee burco ahaa baaqi burco iyo 1993 axad qarameedkii lagu sameeyey Buurama in lagaga gudbo oo multi-party system baynu u gudubnay ahayd oo dastuurku loo jidaynayay multi-party system-kii waxaad moodaa maanta inuu dib ugu noqonayo ama uu decentralization ku sameeyey tribalism ama qabyaaladii oo maanta min darif bari ilaa galbeed min darif ilaa darif waxa dadku ay ku mashquulsan yihiin yani jilib kastiba siduu saddex xildhibaan ama laba xildhibaan u kala reebi lahaa oo weliba xisbiga ku kulmaya ama xisbiyada kale kala gelaya constituency-gii xildhibaankuna markaa kulli tafaraaruq baa ku imanaya marka waxa uu ahaa horumarka dimuqraadiyaddu inuu ninka musharaxa ama candidate-kii uu ku ololeeyay barnaamij siyaasadeed dhinaca kalena siyaasi Cumar Daahir Cilmi waxa uu ka hadlay eedeymaha u dhawaan wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo jeediyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana hadalladiisi ka mid ahaa arrintaas wallaahi waa arrin lala yaabay ahayd aad baan ixtiraamayaa wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka cawaal shirwac arrinta noocaasna meel ka keenay ma garanayo markaad eedeyn noocaas oo kala jeedinayso madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Soomaaliland wey wuxuuna ka soo baxay xisbiga kulmiya ilaa imigana wuxuu ka mid yahay xisbiga kulmiya dee ma jirtaadeer wax ma aha ee wax walba laysaga hadlo maaha dadka cadeynteeda isaga laga rabaa gabagabadiina siyaasiga ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland uu sheegay inay mudan yihiin in si gaar ah loo eego cabashadooda horta aad iyo aad baan halkan maarsay waa mahadnaqayaa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu maanta u sababa nabadda aynu ku fadhino waxaana leeyahay oo aan si kalsooni leh ugu baaqayaa inay samirkooga iyo duqaadkooga adkeeyaan waddankana xaq Ilaahay iyo xaq maaragtay shacabkaba way ka heli doontaan abaalka nabadaan ku fadhino waxaan ugu baaqayaa xukuumadda si kasta oo ay suurtagal u tahay ha shaqaalaha halka fadhiya xafiisyada ku shaqeeya ee baabuurta AC-gu ku socda wada ha laga jaro mishaarka hana loo sad kordhiyo ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay lumaanta laasligiisa aynu ku harsanayna nabadda Ilaahay inta ka sokeyn. Kusoo dhawaada Border Mills waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Border Mills ay wax u waddo.
sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamileyda shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysaa saami dafuran iyadoo wax soo saarka Border Millsna lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay